السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كلنتو ونكسن داوده يا شيخ قدرت قيمه يا شرفت وانا قمضان ومنتي ان قدا وانت تن شاشه ستار تي في وبرنامج كينيا الابور كير غلي حرنت غود ستار دي من جري او حمرتي ايغو ا محمد علي حراري او كما قعدين محمد سلطان محمد ما هالابور او انه ما قبيو لكن وحا ويان هالابور داير او سمفلا محمد كسو دو برنامج كاين هل ابور كهير قال يا حرنتي نقود ستار تي في انت ولا الحمد يا بهدا ستار تي في يا قود اهان ما من ستار تي في ان وانا كا قادني محمد مركن هرتا اينن او غودا جلين ما حال يرهدا سمفلكاغي يو ما حال يرهدا برنامج قيمها بدن لد عاوا ان ايغو تيمدين كاغنا ما هاد علينايو ان ادي سو اجيبتي محمد ان محمد وا كوما ان مغا ايغو وا محمد علي عبدي حرسي اما محمد علي عبدي حراري waxaan ku magacdeerahay suldaan waxaan ahay wiil dhalinyaro ah samafala waxaan ku dhashay dhulka carabta iyo meelo kale waxaan ku dhashay dhulka carabta isla markaasna waxaan ku barbaaray dhulkayga hooyo waxaan dugsi hoose iyo dugsi dhexe ee secondary kaga baxay dhulkayga hooyo waxaan imi ka jaamacadda ka barta dhulkayga hooyo waxaan ka shaqeeyaa hawlaha samafalka ما شاء الله إنو كا إسكان براي محمد وحانا دالي محالة دا وريه نعان كها وحان كولي شرف إيا رسبكتبا إنا غمودان علي إن حرارو أيابا دالي محالة دا كسو دو مرلا باد شرف بيت هاي محمد وصمفالي إنو عاو برنامج كي يقول عاويو محمد إنت إنو نو قد قلين محالة دا تتكد عاو يسو صمفال كاغا هرت الصمفال كمحوية هاي وحالة قيابا تتبضن عاو إن داوانا إن سوهر فدينا نقرني بس صمفال exactly way waxaan doonaynaa in aynu qeexno in samafale ama erigo anagoo labo kala qaadeyna waa samo oo erigu wax way waa wanaag fale waa cidii falaysa oo marka hawsheeda gacanta ku haysa marka waxaad moodaa in ay saab ku cadahay ama ay ku qeexan tahay qof wanaag falaya weeyaan isla markaana gaar ahaan uu saarayo diirada maxalli yiraahda arrimaha bulshada iyo meelaha mugdiga kaga jira isagoo doonaya qofkaasi ama hawsha wada in uu bedelo wanaag ama uu qofkaa isla marka hawsha uu qabanayo uu ka farxiyo waad tahay maxamed markan la leeyahay samafal aynu soo baranay in wanaag tahay samihiina dal wada garanayo sama la falay tahay iyo qofkii falayay dafciilka ku dhaqaaqay baahida waddanka ka jirtay adiga kugu kaliftay inaad noqoto maxaa la raadsan samafal adiga oo liba da'yar maxaynu oran karnaa intaas oo wax weeyaan waxa ay u kalifay anigu nin dhalinyaro ah isla markaa ka shaqeynayay hawlo shaqooyin noo gaar ahaa markaas oo arrimaha bulshada dhexdeeda ayaan maalin maalmaha ka mid ah tagay anoo booqanaya xaafadaha magaalada Hargeysa wixii la mid ah isla markaas xaafadaha aan booqanayay ayaan anoo xogta qoranayay ayaan guri ka mid ah guryaha qaraacay waxay iga furtay hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan guriga laakiin anigu maan ogeyn waxaan u socdayna xog ka qoro oo xagta si kale aan ugu gudbiyo laakiin umaan socon hawl samafala hooyada albaabka ayay iga furtay waxaan ku yidhi xog baan doonayaa inaan ka qoro magacaaga iyo qoyska intay ka koobiyeen wixii la mid ah balse hooyada waxay ugu jawaabtay walaal maxaa iga qortaa xog iyo intaan ka tirsanahay intaan garanaysaa dhalinyartaasi guriga ku nool iyo caruurtayda iyo waxa la mid ah balse hooyada waxay ugu jiri ubadkayga saddex isha wax ma cunin ninkaygana waxa weeyaan qolkaas uu ku jeeraa xanuunka dhiig karka la yiraahdo iskorta ayaa ku dhacday aniguna waxa qof buka marka aad baan uga naxay guriga aan qaraacay marka aanan ogeyn xaaladda ka jirta gurigaasi sida ay hooyada iga jawaabtay waxaan markaa sameeyay inaan joojiyo hawlaha aan hayay dhalinyartii la shaqeynaysaan ayaan ku yidhi bal imika waxaan awoodna ayaan bixinaynaa hooyadana garab istaagayna arrintaas ayuu kaliftay in aan noqdo qof samafal oo hawlaha samafal ka shaqeeya waxaan isla markaa bilaabay xilligii 2016ka January 24 markay ahayd bishu ma sha Allah horta way fiicantahay maanta barnaamijkan in ku harf isku harf fadhiisano maxamed suldaano way dhalinyaro fara badan baad dhiirigelinaysaa inaad adigaagii aad dad u samafalayso hooyo iyo dad kaleba kurbada ka qaaday markan la leeyahay walaalo maxaa la yiraahdaa in bili aadan kelmadda bili aadan dadku waxay u haystaan maxaa la yiraahdaa inay de bili aadanimo uun tahay laakiin qofka samafalaya qof kale caawinaya ay bili aadanimadu ku sugan tahay in lagu dhaa bili aadan baa tahay maxamed aniguna maanta waxaan ku raacinay inaad bili aadan tahay waayo bili aadan afkeenu ka nahay laakiin bili aadan ka dhab tahay dadka u gargaaraya adiga ayaa ah markan aan leenahay maxaa la yiraahdaa in goboladeenii aanba Hargeysa gudaheegaan ka nimaadno intee oo gobol ayaad gaadhay ilaa garoobo inaad gaadhay baan maqaal ku hayaa ood caawimo u tagtay anigu bulshadan u shaqeeyo bulsho lagu magacaabo isirkii Soomaaliyeed
ملك سيب شوغان أما جيجي سومالي ملك سيد جيجي هين وحن حق الله يهاي قف كستو حالد مقدي كتشي ردوني إن وحلو قبتو برشود على وقبتين أن أتقو وصفر وقالا لكن مكا فوكس كان ساري أما ملا عن حوق سار وحا كم بدا إمي كسي توس عن وش غيو مقالا دا قروي عاسمة دا بنتلان يو عاسمة دا سومالي لان يعني إمي كسو قنا هاي أما أن دقان هاي وحكا برتو إيه هار جيسا وحا تشير دا قان نهوس تقا متولوين كوكلا عن تقو إن إيه وحي لم بدا مركا لكن فوكس كوين وحا ويار إن عن تقو مقالا دا قرو عن هاولا كسو قبتو إيه مقالا دا هار جيسا عن دقان هاي سلام مركاس هاولا هكار كا عن مركا وچوغو عن كقبتو إن وقتي محمد مركان أن لين هاي سما فل ونسوا عرقني وإن نبرنا ما أنت إن الشخص بلا أدنى ولي بقعت هاي ياكو عاوية أم بدق عليك هاجي استمع حق الدولة تدق عليك يا شا ما دنيا كلا تدق عليك يا شا ويا أديك يا دارلين يرى أولي بتشا معد كتير أدنى واحد هيك ستي تدور فربضن إن العاوسو إن حق دق على هذه أن كنا قنو يا جعان كاسية مركان كهلين دق على عيد بحين سي عيد اللي قدون سينيو وعدد أين وذكرنا إنه سومالي ده لكن ما jirto cid aniga igu kaalmeysa wixii aan bandhigo in ay siiso kadibna cid gaarsiyo laakiin waxaan sameeyaa qofka inaan muqaalo kala duwan ka soo qaato anoo xogta ka warramaya jirta inaan u gudbiyo baraha internetka sida Facebook waxa jiraan ognahay in ay Soomaalidu sideedaba ay yihiin dad damqasho leh dad damir leh marka damqashada iyo damirkan waa laba xaraf oo ka bilaabma oo isku xidhan hadana marka arin arkan murugo leh oo aan soo bandhigaa dad kale ay soo bandhigaan waxay jecel inay ka qayb qaataan marka inta badan anigu baraha internetkayga ayaan ku baahayaa haduu YouTube ku noqdo haduu Facebook iyo Twitter ka meelaha la mid ah isla markaasna bulshadaas ayaa ka soo jawaabta meel kasta ay dunida idaafis ay kala joogan aadna waan ugu mahadcelinayaa fursada wanaagsan dadka igu xidhan oo baraha internetka mar walba ila soo xiriiray iyagoo leh maxamed bariyahan kuma aan arag maxaad qabanaysaa maxaan soo dirnaa maxaan u qab maxaad bulshada u qabanaysaa Facebook soo gali iyo inta badan ila socdo ay wanaageega ma jirto laakiin cid gaar ah aniga magaranaysa ay waxa weeyaan email geliso laakiin bulshada Soomaaliyeed ba inta badan bixi aan soo u bandhigo ay ka soo jawaabaan ma sha Allah waa fikir fiican in aad inta bandhigto dadkii baahnaa hadana dadkii Ilaahay wax siiyay waliba doonaya in wax sadaqadeystaan oo wax la baxaan bulshooyinkana ay caawiyaan inta u bandhigto indhahoodu wax tustaadana ay kaaga soo jawaabeen wallahi shaqo fiican baad in bulshada dhexdeeda ku haysa marka ay la leeyahay maxamed maxaa la raadaa in samafalki dadkeenu dhan way baahan yihiin oo maanta deguri kasto oo ee Soomaali digintay oo dad gasho waxa dhex taagan baahiyo hoose laakiin sideebad u doorataa qofkii nolosha dhabta ahayd ay haysatay in haysanin maxaa dhaawo in cuntadii daad u saddexdi waqti maanta waxaan oran karnaa qof aan waxba haysin waa qof aan saddex waqti haysan karin marka sideebad u dooran kartaa bulshadii waa su'aal muhiim ah in bulshada loo bandhigayna ay muhiim tahay balse waxaan ugu jawaabayaa su'aasha waxa weeyaan baahidu aad bay u fara badan yihiin tusaale yar baan ka bixinayaa shalay dorraad waxaan tagay xaafad ka mid ah xaafadaha ee magaalada Hargeysa anoo doonaynaa xog ka soo aruuriyo laakiin qofkan doonaynaa xog ka soo aruurino xaafada aqoon badan u lahayn aan doonayo inay soo tusaan meesha xaaladda ay jirto ayaa qofkii kaxeynaya doonayo inuu geeyo maxaa la yiraahdo xaafada ay geeyo isaga baahi tabanaya kulay agoon baan haystaa rajab aan haystaa marka waxaad moodaa cidii kaxeynaysa oo meesha ay geenaysay iyo dadka igu soo yaacayay waxa weeye inay yihiin laba arin oo aad u kala fog marka baahidu waa baahi baahsan ma aha baahi dhow oo yar laakiin balse waxaan u kala doortaa cidda ugu baahi qabta marka xaafad tagayo xaafada laga yaabo shan qof in isku baahi noqoto laakiin baahidu waa loo kala sareeyaa qof baa wax haysta laga yaabaa ama maalinta wax cun lahaa uu haysto laakiin maalmo ka mid aan haysan laakiin qof baa waxa jira marka aanan haysan xataa iska dadbiyihii wax cabi lahaa aanan haysan marka waxaan u qaataa ama maalintaas jirta ay baahida ugu weyn inaan soo qaato aan bulshada u bandhigo laakiin waxa jira baahida oo kale waxa jira inaan qoys kala duwan oo meelo kala duwan ay degan inaan magacyadooda ka soo qorto nambaradooda ka soo qorto oo maalinta aan isleeyahay wax badan raashin baad qaybinaysaa ama waxaad qaybinaysaa oo kale inaan reerkaas qoyska ama meelaha kala duwan ay degan inaan isku soo aruuriyo oo markaa u qaybiyo laakiin markay noqoto hal qof inaan wax ka qabto waxa noqonaysaa in aan baahida kan garanaysa ugu adag inaan qofka aan ka soo qaato waa tahay wakaa maxamed inoo sheegay inuu qofka ugu baahida badan leh kasoo dhex saaran iyo bulshada maxaa la yiraahdaa doorta ilaahay roobka ilaahay baa xaafadna ku da'a xaafadna aan ku diino baahida bilaaadinka inagu ma aan kafaalad qaadan karno ilaahay ayaa kafaalad qaadan karaya suldaano maxaa la yiraahdaa marka walaal abaar badan baa inoo soo martay waliba baahan oo dad fara badan saameysay oo bar iyo galbeedba oo siman baaba loo bixiyey ba abaartaas oo dadkii oo dhan ay isintay
رفاد فربضنا وعلاج سمر حوله با مدي تد فربضنا بحتى أبد كوجي كوايي سد وقاعدة تي إن مشرت تلاوين أتقول قاعدة مالتي أبارتا صد كقيب قاعدة تي إن محمد إن أبارتا لو ما جعبي سومالي أنت ضد بدن يسكون ما جعبين سمن إن وأبار عن هرتا إن عن هرة ودعين سيدان أضياش كم مغليران دبردير أبارت لورنج ريوي كدر نيت بل سي وحن آم مسانا وان أوغا أن أوغا هاي داد بدلنا إيقو يقانين إنا سيمن أبارت ليدا عن كسيحن مرنا با كسيحن لغا يابين لما قبلو كلا صفرو أما لما مقالا أما لما تولو كلا صفرو وحن آدو قمات علنا يفرصان كغفا إذي سينا مران شوي قروي وان مركا صفر وچوغا عن هول وچوغي إنا كقب قاتي أباريه كتشيري بنتولان اسلام مرکزنا لشکر یه محمد چامع یوسف تیگی سمت فلم محمد چامع یوسف تیگی و اسلام مرکز آد و قب قاتین آنو آن آبارت هستی آنی دن یرته کلا آنو و قاضنو و حجیر مقاله ده هر گیس آو کلا یه دن اینا حافظه کم بده آن قرار آنو حافظه هستی و آن حاویه کس آرونو کد و آن سفر اول نه اینا وحی گرسینو برشد و بحناین این سیم من آیان میت کم بده سو قاضنی یا این شکوی که آن لکول می مرکز سفر که گلای وحی تگ میل میا و مرکز آنی دن یرته او سفر نی een gaarigaan saarna marka inta soconayay aad bay distance-ka ama ay u baahneyd inta soconayna waqtigu aad buu badnaa aad aan ula yaabay oo markaan oo gaariga saarnayn inaan la kulanno hooyo maxaa la yiraahdaa Soomaaliyeed oo xaga ku dhibaatay sanayd su'aal baan weydiinay waxaan ku yidhaahnay intan u istaagnay gaariga aw dadka kale kula socda kaliyaaba soconaysa markaas tiri horta laba way iga soo dhinteen bitir laba way iga soo dhinteen aanu imika waan socda meel biyaan raadinayaabeed hoyi digari aan ku xaysano biyo siinayo wixii aan awoodno siinayo meesha aan ku laaban mise waxba ma bayaalay xoolahi dad qatay marka waxay xaalado adag baahayd alxamdulillaah waa naga saaray maanta barwaaq ayaan helnay een wala in shukrtum laaziidan lakum hadan insha Allah ilaahay ku shukrano noo siyaadinaya laakiin alxamdulillaah qayb muhiim aanay laniyartay la shaqeynay qayb muhiim ayaan ka qaadanay een ilaahay ha ka abaal mariyo in maxamed in waxa aad geysatay aakhiri adduunka way ku anfacayaan nafaqo darra maanta ka jirta goboladii ay saameeyeen abaartu iyo xanuuna ba'an iyagana ma ka qaadateen qayb doora الحمد لله إن سؤال شيء ودي سواء مهم إن أوجانو إن نفق الله عنك شرتو جيجو سوماليات إن توضب بدن ملاها عبارت أي هالشيء إن ميديا اللي جليه ملاها تفيه ذا يور بهنا ذا الوسع العلين أي مهم تاعي الحمد لله وحن آت أوجا قيب قاتي قبل ذا قبل كسناك قارع قبل كسناك بري سيد ملاها ميجاك هي من دعير ملاها تولين كودو أو كشر نفق الله عنك وقدرنات وأنا مال ورباهين أنا تشيرين أو حصاد دوبتو يسوق بيسا إن أنا وقعي بقاتي شو قدم بيجي معنتي رمضان معنتي كهر السعيد معنتي كهر السي أيام وجالسين راشين لما يصير أنا كوكب النفقة يوم حلا هذا يا راشين با وإحنا كلو جالسين الدواوين أو مركز النفقة السوء علنا السي معنتي هالسي وحن بحنا العقدة أنا جو أنا أدرنا أنا لأن يرتاسنا وضيع أنا أدو ما دعلنا يو العقدة أفركون أو دولار أو مركزنا هلو يجوده إذا كأرورين السي أن garsino dadka dhibaataysan marka nafaq la'aantu way jirtaa imikana waan waan wadeena meelaha ka jirta oo dhan insha Allah ta'ala waan ka qayb qaadanayna laakiin imika waxa noo socdo aan bixinayno aan ka shaqeynayna nafaq la'aanta ka jirta gobolka Sanaag gaar ahaan gobolka Sanaag Bari een ma sha Allah waa wax lagu farxo in dhalinyarintii soo urursatay kooxa sameysatay caawinaysa in dalkoogi caawana waxaaba martiin ugu a barnaamijka maxaada samafale waliba bilaa aadan baanu raaciye bilaa aadan ku afku bilaa aadan ka yahay laakiin markuu walaalkiis u naxo una xaristo bilaa aadan ka dhabta ay yahay maxamed maxaa caqabaday ku qabsatay amba maxaa ka soo horjeestay kuuri maxaa ka galay dadkan dadku iska afdheeriyeen waxa lagu oranayaa waxbaro inkastoo aabahaaba samafale yahay oo waxaan kulay birtu joogaba uu ka faafiyo maxaa la dhaa samafalaha lana yaqaano Cali Xareero maxaa la dhaa uu aabahaaba kugu dhalay haddana maxaa caqabada ay ku qabsatay ka hortimiday intaad ku dhex jirtay samafalka horta caqabadu markasta qof shaqo kastoo qabanaya caqabad waa la kulmayaa haddii nolosha meelaha kale haddii laga eegana caqabad uu ku noqonayaa laakiin alxamdulillaah waxaad moodaa caqabada ugu horeysa inay guriga tahay markaad guriga aad shaqo qabanayso in guriga ay raalli ku yihiin alxamdulillaah hooyadaad moodaa inay samafasho tahay hooyada laftigeeda ii soo sheegta maxamed waxa weeye maanta xagaas xaalad ka jirta maxamed gabar baa ii timid maxamed inaad u gudbisid baan doonayaa mar waxaad moodaa in hooyada ay la shaqeynayso marka maxaad dareemayaa marka caqabad kasta oo nolosheeda hadday waalidkay ay raalli ka yihiin waxa weeye wax noqonaysa waxaan caqabadaha oo kale aan iska ilaalin karo waxaa ka mid ah aabahay oo isagoo weeriicaan Cali Xareero waa la yaqaan isaguna inta badan wuxuu jecel yahay inuu arrimaha bulshada uu ka faaloobo
سوغن عيب بدن مجرن بريس انترنت كايو سيدا فيسبوك يو يوتيوب كي كنالا تي في ذكالا وكسي دايو اندكو هلوكتو انا غنى انا ونقضي كايارة ويسو درو اما يسو good بيو او فرين انا ومكا كنت اقصان هاوشا او قبل لما واحد مودينا سكوحل انا جاي ابي او مكو ابي صوفي ديو اما يوتيوب كنت داو اما ويسو درو انا هاوشا او غاغين انا كقبتو واحد aad baan ugu mahadcelinay abi waxaad moodaa inuu abaartii siman aad uga qayb qaatay oo wixii tala ay tusaale iyo inuu ila soo hadlay inuu xataa lacag ay soo diray yiraahdo maxamed hawsha ku qabo wixii aad awoodi kad ku sii qabo laakiin markaad i weydiisay caqabad ba jirtaa caqabad way jirtaa wixii caqabad ku jirtaa markay su'aalaha ugu badan waxa weyn in dhan yar aad tahay sidad ku aamini karaan dhaqaale inta lay ku soo diri karaan ama 5 kun ama 10 kun ama 15 kun ama in ka badan waa su'aalaha inta badan igu soo dhacay in dhan yar aad sidad ku aamini karaan laakiin bulshadii Soomaaliyeed waa dad is aaminay oo is og dabiicad waa dhaqan oo ah inay is aaminaan laakiin su'aasha waxaan ugu jawaabaa waxaan qabtaa hawsha ay soo idmadeen anigu labada sidii ama halka dollar ay soo diraan ku qeexaya qoraalkayga ama hadalkayga isan u bixiyay inta badan waxaan u diraa walaalahayga iga codsada xataa marmarka qaar kood inaan u diro maxaa la yiraahdaa reference ama cadeyn in hawsha aan qabtay inta iyo xataa aan iyo diray baan u diraa si ay u ogaadaan inaan ahay aamin taas way inta badan caqabadaha ay hor istaageen oo aad mooday dadka in qaar ay weydiyaan su'aalahaasi laakiin ma caqabad ay hor taagan imika oo waan ka gudbaa markasta oo de shaqooyin ka badan baan qabtaa oo shaqooyinka ay su'aalaha ay weydiinayaan caqabada waxa kamid ah inaan safar u galo oo magaalo ka tago magaalo kala tago laga yaabo hawshii liiso sheegay in been ay noqoto ilaa hawshii maxamed safarka u soo qashay kaalay arag xaaladan taagan inay wax sahal ay fudud wax dadka xataa bulshada ma xafada degan ama magaalada degan ay wax ka qaban karaan ay yihiin marka wax caqabada aad u badan ay ma haysto laakiin dhowrka caqabada ayaa iska jira baan ku soo suldaan waxaad u leedahay hal hays erey markasta baraha bulshada aad ku faafiso hal hays ku ah kuma qanacdo dal iyo dal shisheeye ha kuma qanacsani dal iyo dad shisheeye waa sax waa erey aan doonayno inuu dhammaanteena aynu baranno aynu eegno aynu qeexno markaan leeyahay bara internetka markaasaan hawl qabtaa waxa ku soo qoraa kuma qanacsani dal iyo dad shisheeye waa arun maanta ninka cadaanka ah ama ninka dibadda jira ama wasareenka jira markuu wax ku soo idmado shaqadooda ma garanaysa ay fulinayaan waxay ku qeexaan in iyaga ay qabteen hawl iyaga ma garanaysa ay qabteen marka hawsha iyaga qabteen iyaga ku faanaya laakiin marka anigu iskuul aan dhiso anigu qof dad Soomaaliyeed aan ka dhisto oo iskuul anigu aan ku faanayo marka leey kuma qanacsani dal iyo dad shisheeye waan kuma qanacsani waayo isagu wuxuu ku qanacsan yahay inuu dad kale oo waddan kale uu magaranaysa wax u qabto marka taasina ereyadaas inaan isticmaalno waa muhiim taasina waxay u kalifteen inaan isticmaalo waxa jira Iskandariga markaa dhiganayay gaar ahaan markaan Fontuga dhiganayay waxa iskuulka dhiganayay hay'adba waxay ka dhistay 3 qol ayay ka dhistay markay 3 qol la dhisay oo la dhamaystiray ayay malaha hay'adii markay dhamaystay iska furtay gadaal bay sameey marka wixii ilowday ama markay dadka ka shaqeynayay dhismaha wixii ilaaw inay ku dhijiyaan loogadii cidii bixisay marka way xanaaqeen hay'adii maamulka iskuulka waan la taagnaa maamulka iskuulka dhan bay u yeereen waxay maxamed shoo loogadan ugu qorweydeen ama dahla dudumiye maanta ama loogada ha lagu qor marka maxay ku tusinaysaa marka waxay ku tusinaysaa in ayagu ay ku qanacsan wax iyagu qabanaya marka dal shisheeye uu yahay laakiin aru maxaan maanta u qaban weynay hadii maanta tusaale yar aan ka bixiyo hadii maanta magaalada Hargeysa ilaa wax leeyahay Soomaali 4 milyan baa ku nool laakiin tusaale yar soo qaata Hargeysa dhexdeeda caasimadda hadii 1 milyan ay qof ku nool yihiin 800 oo kun oo qofna ay min $1 bixiso imisa iskuulad baan dhisi karnaa imisa laami ayaan dhisi karnaa imisa isbitaal ayaan dhisi karnaa imisa meelaha magaranaysa xaaladaha degdeg ah dhisi karnaa marka anagu waxaan aaminay inay dad kale wax noo qaban karaan aynu wax qaban karin laakiin waxaan aaminsanahay inaan wax qabsan karno anagu marka iskuulka kale Iskandariga markaan dhiganeynay oo 6 kun oo arday nahay 6 kun oo arday markay maalintii bishii loo diray $2 ama $3 oo $3 waa ka tagleen ninkan hay'adda oo oranaya guriga iskuulka hal dudumiyo anaga ay dhisin karnay 3 qol laakiin nafsadeena iyo maskaxdeena iyo damiirkeena ayaa noqotay inaan sugno dalal shisheeye marka waxaan ku qanciyaa dadka bulshadeena Soomaaliyeed inaan kuma qanacsanin dal iyo dad shisheeye anaga isku qanacsanno inaan dal iyo dad shisheeye aanan tagin oo dalkeena aan wax ka dhisno waa eri lagu qanci karo kuma qanacsani dal iyo dal shisheeye dhalinyarada asxaabtaada waad ii soo sheegtay wixii kugu kalifay iyo loogada la leeyahay labada 3 qol ha laga dabageeyo maxaa la yidhaahdaa dhalinyarada adiga asxaabtaada ku dhow waxaa jirta dad iyagu ku faraxsan inay waddanka ka tigaano ku orni maxaa Hargeysa naga yaala amba maxaa waddanka noo yaala erigan markay maqlaan ma ku qanci karaano dad badan ma ku soo jiidatay kuma qanacsani dal iyo dal shisheeye dad badan ayaa marka Facebook ay ku qora soo baqaata oo meel kale soo dhiga ama ila soo xiriiray maxamedow iska da qoraalkaaga kale qoraalka yar baan ku qanacnay waan run maxamedow anagoo markaan Jarmal joogno ama Sweden ama gobol kale joogno waxaan ku jinnaa buu yiri
sida xirada oo kale ayaan ku jirnaa biiri waa dad magaranaysa xirada ku jira ama xabsi ku jira biiri oo aan loo ogolaanin waxbarashada oo kale tusaale hadan ka bixiyo markay dalka qurbaha ay tagaan ama dhalinyarada ay taariibaan waxay doonayaan ma baran karaan waxay doonayaan ma baran karaan marka way wax ka hooseeyo bartaan tusaale oo kale qofka hawlo kale oo sida dawladdu inuu galo ama hawlaha arimaha bulshada kala duwan dhanka dhalinyarada soo taariibay looma ogola marka inuu horumar galo looma ogola dabagal baa lagu sameynaya facebookyadiisa iyo meeli wax soo dhiga xataa dabagal baa lagu sameynaya marka laakiin markii arkaan dhalinyaro badan hadalku way soo xasuustaan waxaan inta badan igu yiraahdaa maxamed oo hadalkaasi waa hadal ruma ee adoo dhalinyaraba hawsha qabatay anagu maxaan noo diiday marka dhalinyaro badan oo asxaabteedo inta badan hadda dhageysan doona insha Allah tacala waxaan rajaynayaa inay dib u soo laabtaan ay ku qancaan dalkooda dadkooda iyagoo aan ognahay baahida ka jira dalkeena laakiin inay u sabraan ay ka gudbaan marxaladda maanta aan joogno gunti iyo gabagabadii barnaamijka inagoo ku siisiqayna waxa marti iigu ah maxamed cali xaraaro oo waliba maxamed sultaan ku magac dheer maxamed waa samafale dadka samafala maxaa dadka baahan caawiya dadka abaarihii ka maxaa qayb qaatay ilaa iyo nafaqo darrada hadda jirta ayuu ka qayb qaataa maxamed maxay tahay baahida hadda taagan la doonayo in la qabto baahi markaan tilmaano baahi way fara badan yihiin oo aad bay u fara badan yihiin oo baahidu waxa weeyaan lama soo koobi karo balse baahida haddaan yara aan yara sheego baahida jirta maanta oo aan doonaynaa dalkeena ka qabanno wax badan tusaale waxaa jira baahida inaynu ogaano oo aan farin u dirayo cid kastoo ay maqlaysa oo xaafad degan ama magaalo deganba in qof waliba horta jaarkiisa ogaado nabiga sallallahu calayhi wasalam isagoo axaadiis badan ka hadlay وهو أرنا يا نبي صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله وباليوم الآخر فليكرم جاره وقفك إيمانك درجة لقاه لي ورميسا إله جل جلاله إيمانة يوم الآخرة فليكرم جاره ورشارك يسها كرامي واحد الدون يقفك استقري وكحي قينو وقاعدو حال الديسة وكور قبه هذه واحدة هي سنة يو وحكو دامان يو وحكو بحيان مركا واحد مودا مركا يقعد إتالنا نسكو عروري بروبليم كامل يباتو دقو وحكا بلامنسا وقولك جارك وحيقة مركا هذا جارك هاي قادن كور هاي باهي وصيب النانيان waxaan qorsa marka xaafadana wada baahi haysta marka koow waxaan u sheegay baahida jirta waa xaafada xaafadana waa in qofka si la isku dhaamo ay wax loo tara baahida kale aqooneed ee jirta maanta waxa weeyaan sida indhoolayaasha oo kale waxaan kaga faa'iideysanayaa fursadan maanta indhoolayaasha ma haystaan heerka ugu wanaagsan ee waxbarashada markaan ka hadlay dalkeena hooyo waxaan xog ku hayaa aan soo gudbin doonaa insha Allah tala imi kanaan gudbinaya warbaahinta ku gudbinaya Star TV aan ugu mahadcelinayo inay haystaan fasalka sideedaad aysan u gudbin karin fasalada kale haday u gudbaanna ay tagi karaan meel arday wax ka arki karo oo isagana waxna arki karin cilad ku noqonaysa waxbarashadu baranayo inay ku adkaato marka ninka ardaygan indhoolaha doonaya inuu waxbarto waa inuu helaa dugsi dhexe dugsi hoose iyo secondary ilaa heer jaamacadeed marka baahida waxa jira baahida way kala duwan yihiin baahiyooyinkaas ayaa ugu badan inaynu wax ka qabanno oo xukuumadu indha ku eegto oo dadka samafalayaasha kale indha ku eegaan oo dadka hay'adaha u shaqeeya ay dadka ku soo jeediyaan inayn waxbarashada wax ka qabanno dhalinyarta waxa ka mid ah dhagoolayaasha dhagoolayaashuna way la mid yihiin oo ninkii dugsi dhexe ka baxaan waxay tagaan secondary waxay la fariistaan arday wax maqlaya marka imtixaanka gareedka markaad eegto si wada qaatan ED marka waxaan doonaynaa iyaguna in aan fursad u siino aan u toobarno macallimiin yaqaan luqadda ay ku fahmaan dhagoolayaasha una turjumi kara wixii loo dhigi karo unayse u fahmaan ay meel wanaagsan u gaaraan iskuul u gaaro oo gaadhaya in secondary iskuul u gaaro oo secondary gaaraya ilaa heer jaamacadeed gaaraya laakiin ardaygan dhagoolka marka la soo kaxeeyo anuu wax maqlaya ama wax arkaya markii la soo horfariisiyo way adkaanaysaa inuu wax fahmo gareerka uu ku gudbayana way adkaanaysaa wixii loo darayana uu ka adkaanaya taas waa qodobka labaadan ka hareeya curyaaminta ayaa ka mid ah curyaaminta laba arin baa haysta ama waxaan oran karaa saddex arin baa haysta koow waxaa haysta qalab intooda badan oo dan yarta ma haystaan qalab alxamdulilah madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaay aad baan ugu mahadcelinayaa siduu wanaagsan uga qayb qaato inuu kaalmeeyo curyaaminta soo inta badan qalab u qaybiyey laakiin baahidu way fara badan yihiin madaxweyne waxaan rajeynayaa inuu sii wadi doono laakiin waxaan doonaynaa dadyo kala duwan sida ganacsatada oo kale inay garanaysa ay u soo iibiyaan ama mootada yar ama baaskiilka qofkan curyaanka aan socon karin qodobka labaad ay haysta curyaaminta waxaa la dhisaa hoteello waaweyn iyo masaajido waaweyn ama shaqooyinka ay ka shaqeyn lahaayeen curyaaminta marka meel ay koraan ma laha marka masaajidka doona inay ku tukadaan meel u gaar ay soo kori karaan ma laha marka caqabad buu ku yahay inuu meesha koro marka waa in loo sameeyaa meeshuu ka kori lahaa uu meesha ku tegi lahaa meelaha xarumaha shaqaalaha ayaa ka mid ah
meelahan garaysa dawliga ayaa kamida meelaha dawladda ayaa kamida marka waa inuu haysta qofka xuriyanka meesha ku kor ilaaso aan la dhibin wax arkay maalinnood oo isoo jiitay in dhalinyaro aan saaxiibnahay isagoo markuu shaqada ka soo baxay marka magaranaysa uu galaya soo waa la qaada oo meesha waa la geeyay laakiin haduu haysto mareen uu mari karo way u sahlaysaa qodobka saddexaad dhibaatada haysta waxa weeye xuriyaminta oran kara in wax laga qabto loo baahan yahay waxa kamida guurka nolosha wuxuu baahan yahay in laisla wadaago dhibtay mashaakilka haystaana guurka ayaa kamida marka in iyagu habab kale oo guurka loogu fudeydiyo dadka damacayaan inay xidhiir la sameeyaan inay waalidiintooda ku adkaan maanta caqabada ugu waxaysa waalidka ayaa ku adkaanay oranaya ninka curyaanka ama gabadha curyaamiyad guursanaysa waxaan rajaynayaa inaan kaga faa'iidaysto oo codsiyaan bulshada u diray waxa weeyaan hadday damqashay leeyihiin iyo damiirba inay u sahlaan dadka curyaaminta ee doonaya mustaqbalka taas waxaan uga baxariyaa curyaaminta waxa kale oo aan doonayaa insha Allah baahida ka jirta waa dadka danyarta oo meelaha ay ku soo qaxaan oo kale ama meelaha ay qaxootiga ku noqdaan iyo indho lagu eego iyaguna si gaar ah xaaladooda loola socosiiyo waxa kale oo dambeyn aan ka hadli doonaa insha Allah ta'ala aan xagga baahida jirta aan kaga qayb qaadanayaa xukuumadda waa inay la shaqeysaa samafalayaasha aniga inta badan oo samafalayaala waayo waxa ogeyay dhalinyarta soconaya oo marka hawlaha magaranaysa haya in baahiyooyinka badan ay jirto bay ogaan karaan dhalinyartaasi markii mashruuc la soo siiyo xukuumadda markii u yartay samafalayaashii waayo waxay ahaayeen listigii ku shaqeyn lahaayeen war markii waa inay dhalinyarta u yeenaan yidhaahdaan war maanta waxaan haynaa deeq intaale ama raashin ama daawooyin xagee is leedahay baa ugu wanaagsan oo gudbin karnaa inay la shaqeeyaan xukuumaddu waan ka codsanaynaa si gaar ah inay la shaqeeyaan waa codsiga xukuumadda aan wajisanayno insha Allah ta'ala marka baahidaas oo dhan baa iska jirtay baahiyooyin badan laakiin waxaan is leenahay gacmo wada shirba magaranaysa wax ku gooyaan inuu dhamaanteena aynu baahidaasi qof kasta intu awoodo wax ka awoodo waxaan kor aan ka tagay aan xusin mudan oo aan inta hal jeer aan ku dadaalo waxa weeyaan dadka dhimirka ka xanuusan oo suuqa magaalada Hargeysa ama meelo kamida wareegay kuma oodanayo waan gaajaysanahay cunto isii am garanaysaa cunno marka qofka waa inaad gacanta qabataa tiraahda kaalay aan tagno maxaa la yiraahdaa meel cunto lagu cuno ama hal doolar ama laba doolar aad qofkii wax siiso waayo dhimirku inta badan ma hadlo oo laakiin iska shakeeya xanuun baahaya xanuunkiisa markaa buu ku mashquulsan marka waxaan doonaynaa dadka dhimir ka xanuunsan oo suuq wareegaya qaar dhaxanti bay la seexanayaan oo waxa weeyaan darbi gidaarka ayay fowda fadhiyaan inuu si gaar ula socono dharka xaafadda aan ku soo qaadno aan siino oo isla markaana wixii baahay qabaan aan u qabanno ma hadlaan aan u hadalno dadka dhimirka ka xanuunsan waa tahay maxamed oo inaga arkaynaa caawa barnaamijka quruxda badan leh oo inala wadaagay dad fara badan oo ninka dahsanaa inaanu indhoolo waxba u baahnayn oo la oranayo deewu qabaa lugihiisa iyo gacmihiisa inaanu dhagoolo waxba u baahnayn inaanu maxaa curyaanku aanu iskuul u baahnayn shaqo u baahnayn inuu masaajidka aadaminaba aanu u baahnayn maxamed uu inoo iftiimiyay oo hadal halkaa kama soo celin karno inuu qof kastaaba baahi gaar ah u haysto baahidaana loo baahan yahay inaan inagu caawino bini'aadamnahay waayo haddana inagu isku nixiweyno cid kale inooma naxayso maxamed barnaamijkan waan ku faraxsanay inaan caawa adiga kaasoo adii hor fadhido nala caweysanaa in annago shaashada Star TV laynaga daawanayo maxaa kuu qorshaysan sanadkan inaad qabato amba aada noqoto higsiga aad sleeday maxamed uu higsanayaa maxay tahay waxaa jira qorsho dhow iyo qorsho fog ama waxa weeyaan qorshooyinku kala duwan yihiin ani horta waxay qorsheysanay ilaa intaan dhimanayo in hawlahay samafal ka shaqeeyo anoo dee laga yaa inaan meelo kale ka shaqeeyo laakiin hawlka samafalka insha allahu tacaala waa niyeysta waana niyeysanaya waana niyeysanaha iminka inaan ilaa intaan geerideeda ka dhimano inaan hawlahay samafalka ka shaqeeyo ilaa wadanku meel fiican u istaago oo wax iskiis wax u qaban karo laakiin waxaa jira arrin dhow iyo arrin fog arrinkaa dhow haddaan soo qaado waxyaala emergency oo kale tusaale waxyaala emergency maalin beryahan arkayay waa dhalinyaro liibiya ku xidhan oo aad loo shacbixinayo in wax laga qabto ilaa boqolaal baa ku xidhan oo jeerka la doonayo in la siida haddii kale waa la dilaya marka waxyaala emergency-ga haddana haysta weeyaan inaan ka qayb qaadano oo bulshada soomaaliyeed ka qayb qaataan waxa weyn dhalinyarta soomaaliyeed oo ku xidhan liibiya inay si gaar ugu qayb qaataan marka waxaad moodaa waa short plan aan doonayno inaan iminka waan wadnaa laakiin aan sii dhammaystirayno ilaa intay ka dhammaanay dhalinyartaasi qof kastoo ka qayb qaadanayo uu ka qayb qaato meel kastoo dunida ka joogo waxaa jira xaalado fog aan halkaa kaa yar faansiyo wax yar ma waxaad rabtaa inaad qorshe amba in guluub aad samaysaan si lagu caawiyo dadka tahriibay ee liibiya lagu haysto way jirtaa dhalinyaro hore u bilowday aan midiahan ka arkay aad baan ugu mahadcelinaya oo dibadda jooga laakiin anagu imika waaba bilownay dhalinyarteena waan bilownay in maalin waliba xaaladda taagan ee liibiya dhalinyartaasi si ay xaalad u kala sarayso aan usoo qaadano aan baraha internet ku baahino si aan qofka u badbaadino nolosha ilaahay subxaana watacala qur-aankiisu wuxuu yihi waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica qofka qof nooleeya fakaanama wuxuu la dhigan yahay
إن دوت كلنا ونولي الواحد دورنا ين بالشدة وقعدتوا إنا نقفر ما إنا بتبعد إنه بتبعد إله بقى هي لكن أنا وكل شيء نحسينه وسببه مركب بتبعد هذا سي إنا أنا هوش قرشان إما كونوا حويان إنه المعنون اللي بوقف كا عن حالة دي سام قرن سوشا عب حنا إنه وحكة قبنا عن برا إنترنت كسب بقى إنه سي وحلا وقبته تاس وش وأرمها لو إن دورنا إما كان هينو قبنا دورنا وقت يلا سوشا عطا إن قلب كل بعد وحويان ووقت فك وأن دون إن وح قبنا إن المشاريع بحنا أكله إن المشاريع بحنا أن مشاريع عن هلا مشاريع عن كوب بحنا إن سيدة دتك قحطيك أكله يملها أكله دي بعد سنة هدر وأنا سميني ليست واحد سمين عقامها أكله واحد سمين ليست أكله دن يرت أكله ليست جاب مركب واحد نقول إسمه ميت لو يميت فوق ميت كده لو أكله معناته بعيدة شرتين السينو يميت فوق أمر ولا كحساب تونا دتك ليست أنا جو قارن إن أمر ولا واحد جالسينو gunti iyo gabagabadii barnaamijka ahlaabuurka hirgalay waan arkay caawa in aanagu na jecelaystay maxamed hadaladiisa kasoo yeedhaya idinkuna aad ila jecelsateen daawadayaal insha Allah waxa rajaynaya maxamed in markasta la shaqeyn doono in hadaanu nahay bahda istaar iyo waliba aniga oo xamde aan si gaar ah u la shaqeyn doono maxamedna markasta wuxuu qabtay dhiirigelin aan halkan idinku keen doono barnaamijyo kale isagoo waxba ka faa'ideeyay waxba ka soo galeeyay hadana uu u baxay safar dheer ilaa garoobe tuurgeysa dad bila aadan oo Soomaaliya oo nad ehelkiisi ahayn faamiligiisi aanu ahayn uu caawiyo maxamed in maxamed waan kaaga mahadcelinayaa inaad caawa barnaamijka quruxda badan la aad ila qaadatay in fursada barnaamijka anagoo mar labaad kula kulmi doona barnaamijkan kala midana aynu qaban doono ee balan tahay in xaqan iyo uga mahadcelinaysa waxaan ugu mahadcelinayaa koow bulshada gaarka ah oo mar waliba ila socota marka aan soo dhigay ila damqada ama ay damiirkoodu ay ila dareemaan xaaladda taagan kaas iyagoo si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa meel kasta ay dunida daafisa ay kala joogan waxaan kaloo si gaar ah ugu mahadcelinayaa hooyaday Xaliima Jaamac iyo aabahay Cali Cabdi Xaraare oo iyaguna aad mooday inay ila shaqeeyaan iyo waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa asxaabtayda kala duwan sida asxaabta garow jooga oo inta badan wada shaqeyno gaar ahaan tigi oo kale iyo tiimkiisa aad baan iyagu u mahadcelinayaa iyo tiimka Hargeysa joogan aad wada shaqeyno waxaan salaamayaa gudoomiye Cabdisaaq Jaamac Yuusuf Danaakil oo saaxiibkay marna gudoomiyeega ah waan wada shaqeyno mar walaan kala tagin oo xaalad kasta taagan oo ah qof ila taagan haddana safar noqono aan safar wada baxeyno haddii tashan noqoto aan wada tashano waan aad baan ugu mahadcelinayaa Danaakil waan ku salaamayaa meel kasta iga dhageysanayso waxaan salaamayaa qaraabo dad ehel iyo meel kasta ay joogan ay daawanayaan iyo dadka ay taageera caalamka iyo madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan kaloo salaamayaa Xamda oo barnaamijkan ugu marti qaaday si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud marna adeerkay marna saaxiibkay Maxamed Baashe Haaji Xasan oo aanu markasta aanu wada xiriirno aanu ka wada shaqeyno arrimaha bulshada Soomaaliyeed aad baan ugu mahadcelinayaa bahda shaqaalaha Star TV محمد waxa jira shuban biyood in baan oo gobolka Burco amba Togdheer soo food saaray biryo dhaweeytoro wali wax ugu baanaa warbaahintuna ka qayliday ee samafalayaashina ka qayliyeen gacan intii laagbad ka geysatay waxaan waa su'aal muhiim ah waxaan waxa weeye waxaad moodaa hawlahayga aan hayay waa hawsha igu wax qabadka badnaa igu awood badnaa aan qabtay ee magaalada Burco markii xaaladda ay ka dhacday shuban biyoodkaasi waxaan gaarsiiyay deeq aad u badan oo intan awooday waxaan soo gaarsiiyay raashin aan u soo ugu deeqay xabsiga dhexe ee magaalada Burco ama jeelka dhexe magaalada Burco iyo aan ugu deeqay shidaal waxaan kaloo aan xaga ku bixiyay xabsiga ama jeelka dhexe ee magaalada Burco iyaguna daawooyin oo ku saabsan arrimaha shumbiyoodka oo deeq aad u waxa ay daawooyin aad u badan waxa kaloo aan gaarsiiyay isbitaalka guud ee magaalada Burco shidaal baan ugu deeqay ilaa 1500 oo litir si ay ugu shaqeeyaan ambalaaska iyo dadka shaqeynaya hawlka dadka kasoo aruurinaya deegaanada iyo tuulooyinka waxaan kaloo ugu deeqay caqabka emergency-ga caqabka emergency-ga haddii gawaarida noqoto iyo xaalada emergency-ga iyo waan ugu deeqay waxaan deeq aad u muhiimsanaa oo reer Burco si wanaagsan igala shaqeeyeen waxaan aad ugu mahadcelinayaa oo salaamayaa oo maalinta igala shaqeeyay oo maalmaha aan joogay Burco aad igala shaqeeyay warbaahinta Togdheer Media ee xarunteeda magaalada Burco Maxamed Mooto iyo Wariye Xabiib iyo bahda kale ee Togdheer hagaana waxaan ugu mahadcelinayaa olaha badbaado oo markaan la shaqeynayay dhalinyarta reer Garoowe oo iyaguna aad uga qayb qaatay inay kala shaqeeyaan hawshan iyaguna si gaar ah u salaamayaan
ان ويت هاي ان صدق الله شيغو ابلرا وحسن سي فمان ماها واي غانت هذا بده يمدغان اس اوغان بالي وحتى انا لو لي هي ماها واخ لو فانايو ومانتن اورنينا محمد هو كو فانايا و لي وحي حسن لا كو ديرغلين يو غوبابين او غوبابين دالنيرا اسغلا فاعا انترنت ده ميلها كو جيرا وقتي لومين يا فيسبوك لومي يي وحان دامين ايو هادنا محمد كغه فايديستي ددك اسغا ديباتيسنا اي سريرا جيفي يي ددك دمرك كو جيرا انو عاويو ولي بي اسغ حتى شيدالك او دراي غواريده لوغو واخ لوغو فرحو وانا واخ لوغو فانو محمد تاي محمد برامج كاغ برامج حساب بدن بوها واي واختر كاغ واخ لوغو فرحو واخ لوغو فانو ويان دقيقتها ان كو اكفد اني دا نولشي دي بدشي ان بلا ادنمدن وي كا موقتا ولا الوان كاغ مهدعلينيا ان شاء الله برامج كان كميدنا وان لا كلمي دونا كنت ايي غبغبدي برنامج كا هل ابور كهرغل و او تاغي هي دالنيرده نوعا محمد او كلا dhalinyarada hal abuur kale dhalinyarada hiigsiga iyo himilada leh inuu taakuleeyo inuu soo qabto inuuna bulsho weynta tuso inay in ku dhool yihiin dhalinyarada sidaasi oo inta inaga taaribtay aanay eegin laakin aynu haysano inta ugu aqaliga fiicneyd uguna kartida badneyd ay inoo joogan iyagoo waliba ka faa'iideysanaya dhalinyarnimadooda iyo hankooga aniguna waxaan u taaganayaa hadaan ahay dadiyaha barnaamijka alaburka hirgalay inaan dhiri galiyo qof kasto han lana bulshada aan la aan hor istaago هر كان أنا شاشة ستار تي في بلنك برنامج كهل أبور كهير قلي وا ديري قلي أقون تادا إيه كرتي دادا إيه هل أبور نما دادا أنا جي بهذا ستار تي في وأسكو دوبان إيه وليبي محمد سلطان نحن ديكي كتغينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.